waxa fasrabtaanin ee si kasto qofti asadaw la isku kimbaro reerki oo islaakin rabo ma aragto hadii xataa lagu baro wax laga yaabo inaad isfahmi weydaan ma fahanti marka walaal wax kugula talinaya reerkan inaad iska qancisid ee waalidka muhiima horta taladooda ma aragta inaadan marna ma waalidka isa ku dhibsan marka si haddii aad macquul tahay iska qancin kadi inaad iska qancisid qoftaas kula joogtana aad guursatid noloshuna waxa weeye waa inaad isla joogtaan qofka muhiimadda waxba masoo kordhinayso maanta haddaad single tahay iyo hadduu qofkaa maqayo waa isla halkii marka intaas cabdimadooba leeyahay wiilkan talo walaalkay oo qolka iskale waa salaamaya hoos aan ku aaday waan mahadsantahay gudoomiye hadda kahor wax yaroo igu dhacay baa idinka sheekeynaya anu meela publica ma jeclin waxyaaba kaga sheekeeya adana inaan ka sheeg wa caad waa siiya baayo madax ilaahay niyo waxa dhacday anigoo 14 sano jira ayaa wiil ay eedaday dhashay maraykanka jira ayaa yimid dalka deedna shan baan unay markaa hablooda markaa soo wada kaakacayo gurigunbu dhowr maalmood nagu soo booqdayo saasuu ishad noomari abla yaro marka hadde maxaan ku dhadaa 14 jiro 15 jiro markaa madaxa gelaya baan aad baan kuu salaamay caruur yar yara dadna ninkii dhowr maalmood markuu nagu soo noqday marka anu duhurkii ayaan guriga iman jiro inta hore iskuol baan dhigan jiro iskuolka aroorli baan ahaa ninkii dhowr maalmood markuu arkay ayuu maanti dambe aabo suuqa ugu jeeday ninka nin dabadda ka yimi oo lacag haysto waxaan ku ihi kaal iska araga weeye dadna ninkii wuxuu sameeyey maanti dambe oo aabo suuqa ugu tegay si hore walaal waxyar ma qabsanay aabo suuqa uga tegay wuxuu aabo abtioy abtigi buu markaa u yahay eedaday baa dhashay aabo walaalkii weer hablahan guriga ku hoganayaan mid ka mid a calamaday gabdhahan rabana midi siiso aabana dee iskama waalin ba dee waad iska fahmi karaysa waal waalid soomaaliya oo dee waxaan kurda xoogaa dee jeebka loo buuray oo wixii buu dee aabana uu dhanaansigii buu siiyey magaranta dadna wuxuu ku yihi tu alla tii aad adigu rabto xilligaasaan kugu mihirnaya ayaa abtio teba doonisa wuxuu ihi abti laba hablood oo isu eg baa guriga jooga waanan kala garan la ahay labada hablood mid baan ka helay laakiin waa ku noqonaya insha allah marka waa aniga mid kale oon mataanan ahay oo aada iskugu egnay maalintii dambe ninka cashow aabay soo ballameen wuxuu yihi qadan ku qarinaynaa gurigaad imanaysa waaka qadaaba loo kari qado sharaf baa loo kari daanu wiil walaalkay oo guriga noo yimi ninkan anagaba nagu maqanya ma fahminba wiil walaalkay guriga noo maantii o dhan baa la kaftamayna mobil usitabaanu ka fariyoyo iskaga duubayna maantii o dhan baa la ciyaarayn caruur yar baa noo nagu xasheekiyo heerarkeeda badbaadinba waxaan idinma bilowna bade waxaan haa ma fahamsaninba deedna dee waa ka aabun buu hoosta uga sheegay wuxuu taasaan ka helayo marka anugu waa ugu ciyaar badnaa waa kaftan badnaa waalida xaafadda la yodhan jir deedmaxa dhacday ninkii sidii makuu yidhi haa waayi buu yidhi way dhammaatay bis habeen sub galabtii buu naga tegay ninkii isla habeenkiiba aaba wiilasha guriga joogay walaalay waxba isugu yidhi wuxuu yihi qoftanaan doonaya inaan wiilkan ku duro mihiriyo marka wiilasha wiil ficil badan baa ku jirayo adeer ilaahay hanoo caafiya walaalkii caali uu xanuunsaday imika u waashay wiilkii aab ku yidhi aab inan tira ardayada aan weli sheekayo wax taleefon xataa qaadan shukaalsi aqoonin siaad nin ugu dari kartaa kuma daraysid aabiy ninkiba iska soo horjeestay ninkan markaa deg deg buu u baxayaayo safar buu markiiba uu noqonayaaba eedna aduu muranki waa dheeraada muranka anoo waxba ogeyn baa subaxii dambe saddex nin guriga noogu yimaadeen oo nimo waaweyna oo maxaan ku radaa wiilka aabihii iyo maxaan ku radaa mid kaloo adeerkiisa oo dhammaantood adeerna wadalo dee nimanaanu garanayno caadiyo deedna waaba la yeedhayba qolalkanaaba layla gala aabayo saddexdin adeer ducaan kugu darayna waa yaaban waa khamiis markaa dhar baan qasaalaya meelkana dharii yaallaayo adeer iska soo fadhiistay waxa weeye adeer wilaalka cabdi ayaan kugu daraynaa waa kan kugu darayna ada anigu dhoofan markii waa ku kacaynaynaabaan moodaya ilaahay magacina waxaan igi bilaabmay waa lagu dhoofinaya anigu moodaya waxaan adu warkiyaan dheeraynne waa kugu darayna waa isla kaxayntuune
حقيقي. والله واحد مدن كان بدوفني يا بابا نمود وحاجه اللي يجيني يا ما يعني هو يدي بان لا جوجيا ام بعد هذا ما يا وحويان ولا كو خاينيا ان ولالك بل لو دراي ويل ولالك هاوي كل ما مركا يرادن كل ما نيم باد راعي دونتا ايا مركا وشي فهمت بودان كره بحق كارلسا ما ينن كو ولالك دد دشه ترتاين كاين ادو درتا ورا رانو نمان يو حاشا كو حما قانا ارديت باري الا واخ برشيده هيك غانو نينو ما سقدو كا بهل دبيو ابي او غانت كو هيستو نيمان كدخلود يو جيجيبيبا نوع نوع صادق وسهل العلن كرتا ويل تاغي بالي سادي يقول سهل العلن كرتا انا كو دلي انا ما انا كو دن نا سادي يقول سهل العلن كرتا ها هوي مركا وي مقنيد هوي سوقي كشقين كرتا وي مقنيد انا يو دعيال كلو او وخل عقلي يقول دامن حساسه غورغا جوجني هو با انا قول كلو بان هوست كسخدو وا با برارت با اسكوي بس نما كو درير انا انت رخص من بالي يدي مركا مسخدي دكتو ايدا عاد كنقن دونتا نينكي ما مدا واخ لغور تليفون ويبي waxaa samaysaa hadiyado qaali ah wax ka waalin inta yar ninkii wuxuu qootay waxaan u cabaayada waxaan waligaa la yimid cabaayado een maxaan ku raadaa mobilo wax adoon waxba uu soo keeno ninka laygu dib ka dareen diba ninka ku sanifeyba ninka waa lagu dareen kale ninka nuu yeewan dareemay wixii isuu baarun qaban ka hayo beeni baan ku xalay mid kale aad darada walaashaan waxa uu gula soo wareegtay waa caadi ma ku dhoofinaya walaal walaashaan walaalkay baatay waa kan walaashay baatay ee abtigay baa ku dhalay waan ku kaxaynaya waan ku cadeynaya waan ku mudobeynaya babababa dahab baan ku maxaa jeceshay magaaran ku ibiya dahab ninkii waa la caadiya markaan waxaan la kulul baan aan qaydiyo xukuraad anuu gurno ma baahni waxaan u baahanay ma jirto waxa la warjo ma baahni sheekadii way dhamaan weyday ninkii waqti kale uu sii qaatay oo inuu sii joogo korta dadamaantii dambuu baan baxsaday bag burcun baan isku sii daayay meel alla meel aan marayo nuurka iyo narkayba waa la waay gabdha dhalinyara iyo waxbaan odhinaya inaan tagan duuniya bas waxaan sameeyey ayrba hoosta layga diro burcan kasoo jeestayba markaan burco tigay ayaa aabe cadaana ku jajab halkaas doodo kasoo waxaan kuli mid aan maadarnaan u jiga markaa de wax la iska ciyeel baane xaafadii baan ku meereysanaya weli maan weynaan do duni kale iyo asxaab waaweynaan u tagay waxaan ma yeelan garanaysa midal maranay baan jago tiba de u sheegto tirada halkan ii jagtaba kana adoo sheekada markii dambe inankii walaalkay uunba badiiday yidhi inanta yar carcaraysa fadhaxsanaysa anaga walaalayna inanta yar ninkana daa badii lacag lagu siiyay inanta yadu lacag iyo waxa mid lagu gursado maayo warshashada garaaca saxaabey new sixteen ma wanaagsan ani sheekadeedu waxay ku soo gabagabowday diidmadan diiday iyo baxsiga iyo walaalkay oo isaguna ila muuqaf noqday oo yidhi arimacan walaalkay baa tagay inaan isku xumaan anaga inantaydu waa nuune halkaa ka bax sida way aabay ninkii isugu khilaafay ninkiina naga tigay marka aan arsiinta walaal waa nicmay halka xabaayada 2023 ma single ma lahaateen imika sagaal ciyaal kiidin lahay oroo ku salaamaya baalay xabaayada badan baa ku dhaafay khadraay soo dhaway naadeer aday ku taagan tahay war waa runteeda nanta wallaahi billaahi billaahi waxaa isa siiso waxa isa siinta barnaamijkeenu waa soconayaa khadraay ku socotaada inaadir aniga hadda ka hor waxaa weeye waxaan ka sheekaynayaa qof ayaan hadda ka hor horta isjeclaana ma fahanti oo qofkaas nolosha qofkii iigu horreeyay muusan ahayn oo markaas ilmaa ii joogay oo curodkaygaa markaa haystay sayid ayaan isku jeclaanay ninkii adigu ma aragtay adiga ninkii igu horreeyay aan jeclaaday buu ahaa ma fahantay iguna dambeeyey marka waxaa dhacday ninkii calafoon isku yeelanay waan isguursanay aduu jacaylkii qisooyinka way dheeraayeen qisadiisa ma ka sheekeyn karo laakiin aduu ninkii waan soo koobayaaye ninkii waan kala tagnay ilaa abtinow ilaa hadda berigaas aan nin kala tagnay waxaan u malaynayaa markii kala tagnay aduu waxay ahayd aan u malaynayaa fourteenkii ilaa fourteen yaa sagaal sano ka hor weeye ilaa fourteenkii ilaa abtinow ilaa hadda jacayl ima gel ninkii uunbaan iska rabaa wallaahi gadaasheed waan guursaday walaal ilmaan dhala xataa laakiin dehaay qof aan jeclaa muusan ahayn jacaylku waa halmaruun ninkii ugu horreeyeed awlaada u dhashay ilmaha hore u dhashay iyo kal hadda la jirtaa maad kala sutaado anway wixii isaga ka dambeeyey ama sheeka ahaataa ama guri ha ahaateehalkaa xabuun bay kaga caddahay ya aniga midkii iiga horreeyey curadkaygii ayaaba iiga horreeyey kii iga dhalay
لكن كان وو كدنبي إلا هاد وان يابانا قف ما ما تعلاناي واحد شنو ما تخانه ولا هذا قولي كسب بحي او مثلا فور اكزامبل نبقى هو سيستم كسر شكاله وكله ولا حبيت يلا بيا صدح افر شنو بقول لك عياله لكن تعال ماشي مو تشيل سم هاو الهي عارف ما ماشي كتسعي مركز تقولي هاي كسب بحري وما حبيت والله ما رساك وقف سلسا كاسك كبر رساله ما بعدي كان اما نصيب كان هالشيء اي ويلي ما هذا هو كنت على واحد كان كدنبي اوردني وقور دنكو حرم عم وا نعم هو تشس سيئة قال ما كبحون ويانو نعم يا وات اف اي نقطة نعم نرش قف كدر شو ويانو تعال ما هاي نادر اوكي صوت سو اميلا بلا حتى انا بنور يا سلقرنا قف تعال هل مرون بقف واحد تعال على انا سلقرنا اما حق وراء اكي ما دو اما حق دم كل بيوح ونقف على دو اولاد صور على بو يمكرا اذن اولاد دلو سنقل وكوكو يمكرا وروا هذا الحارس ده بيجي مشي ويا بن هذا واحد سكتش على استاب هل خف مرينا سكتش على النوا ده ما إيمان إيسو دنقور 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 قف ساو ايه قف ما انت سي والله كاسا هو قرب له كاسا اكتوسي كلا بسم الله الرحمن الرحيم ده سي حاس دماء وتشعلو سي اولاد ده ابوه لو تشعلو لكن تعال كي نير هادية سنك انا خطرتها ما ايمان ايو خدر عي يعني اورد ان يدقلي مقد كان يدقلي سي قرسي نسا ما حد حد كندا وان كو عصبا ايمادو هرت لبا سنه ميلها واسكا حمالان ان شاء الله لكن لبيه أف... لبيه افر من نفط سير قبل ها بدو كندا كو عصتاي امي كا هولكم بها امي كو هار هار ما كو بلا مبا متوايس ولا كات بدي يا لبيه كو كو بلا تقلا تبدي وحا ايما حتى دو ايما بو حتى لبا بلود ميلها سجوغا الله ولا لا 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 وفر نيو ولا مرق اسكا اي اي ادي حط وقت جوكتا قبل كيك جوكتا اونتاريا دغنا الى ده ولا مرق ولا خطر بان رق سيج وا خطر اسكا الى لي نو عايب دون شعر اوكي انا انا ما حد وين بيغان جوغا لكن اوتا اوتا واحد اوتا وان جوغا من التوبان كود من التوبا من التوبا من التوبا يا من التوبا جوغا لكن هذا البيرتا وسعد ان شاء الله ادي لا لا مركا ولا تعال ام باسكت على استمر بل ان شاء الله بالوقت انه سمر الغيابة لكن كيف يصير هذا تعال قربها اد وقف في رسال اد وقف في رسو هل كان وين كسي حالس بنت هكا كتمت اما قلنا عشان كان قلت مو ودن كان قلت وين كحالس بنت هاي ماشي ثاني والله بين وري بحبلها سو غري مركي حبلو ودك قربها كل اسبوعين فكان بقى يتعطونا هين او انا كل شرح كرين